السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو السلام دمان صحابتي إذا قالية أصحابتي نقالية دمانتين دمانتين سيتين في عنتين من نبض خبتين إلهي إذا كيس ويدي رجينا خير إيه فرحات لسو دواد أمال والبؤدون كجوكتان وما موانا إيه مركلة إيه برنامج كيني عافي معاتك خير فرحات عن إلهي النوذ ويدينا صاحبة دي عن شعلايو maalmo yar aan nooga harsan barnaamijkeenii dabiib iyo dadaal wuu xirmi rabaa hadduu ilaahay ka raali noqdo muddo 3 bilood ah ma u qabanayo bukin gudaha barnaamijka dabiib iyo dadaal marka haddii uu ilaahay ka raali noqdo gabadhii rabto waxay noqonaysaa markuu xirmo dabadeed inay u gasho q ama ay sarajis grayso ay sugato ay sii maaragtay sugato marka qofba qofka kale uu ka soo horeeyo ayaan hadhowna qaadan doonaa marka sanadka cusub barnaamijka isbeddel badanaa ku imaanayo gabadhii daneynaysay inay soo gasho saas ula soco hadda qofkii ballansado horow ka soo galaa kuma xirno waqti sug hadduuse ilaahay ka raali noqdo oo 1 bisha la dhaafo makaa qaban doono bukin gudaha barnaamijka ay kuu suurto geli karto inaad gasho waxay noqonaysaa inaad sugto dabadeedna haddii dadka sugaya ay badan yihiinne adiguna aad gasho safka dambe waayo mar walba dad yaraan qaataa dad badan ma qaato marka amuurta khayr allaha ka dhigo dabcan programmadii caafimaadka way noo soconaan jannalkay nooga soconaan hase yeeshee laysma siisto markaad gabdhihii la jaanqaadayso oo dadkii isnafaqaynaya aad la joogto ood nafaqadii uga dayanayso oon anigu adeegi u sameynayo iyo faahfaahintii iyo wixii oo dhan iyo markaad bannaanka ka taagan tahay marka taas haddaadan sugi karin kii halka saaca jiro oo halka saaca ii ballansanayse marka arrinka kaloo jira waxay tahay hadda qiimaha isbedelaya sanadka isbedelaa qiimaha isbedelaa hawsha dhan isbedelayso marka habkii hore haddaad leedahay ka faa'iideyso ama qiimo dhimistii uu hadda uu barnaamijka ku rajiskareysnay ka faa'iideyso fadlan nambarkaas hortaada yaalo 77 u dambeeya ama 77 u dambeeya soo raadi insha allah si aan ballanta aad u samaysato dabadeedna aad hawshaadii u raacato gudaha programka dabiib iyo dadaal halka laysku nafaqeeyo haddii aad daneynayso dumar bas waayo rag ma aqbalo ama ma qaabilo haddaad danaynaysana maalmo yaraa kuu harsan sida ugu dhaqsiyaha badan la cod ku reeb nambarkaas dhex maamo waa danaynayay ama intaad i raadisay aan isweyni ka raalli ahaada gabdho badanaa soo raadiyay barnaamijka oo i waayay marka hal qof leenahay hawshaa badan intaan arrin ku jiro arrin kale ma qaban karo marka khayr iyo farxadaan ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen haddii aad danaynaysay dabiib iyo dadaal wuu xirmi rabaa 1 bisha ayuu xirmi doonaa marka 3 bloodna hawadu ka maqnaan doonaa gabdhaha gudihiisa ku jiro bas aan la shaqeynayaa marka ka raali ahaada haddii aan idinka aqbali waayo bukin ha iga xumaaninina insha allah markii la furo dadka ugu horeysa u noqotaan waayo cilado badanoo waxaa jiraan xataa dadka aan kala kulmay barnaamijka dalbanayo ama gabdhaha daneynayo waayo meeshu waa meel nafaqo haddaad tagto waa adoo gadan karo hadduu ilaahay ka raali noqdo nafaqooyinkii marka adoonan gadan karin haddaa bukin sameysato waa dhibaato marka waxay noqotay in dadkii gadaal loo celiyo la yiraahdo soo diyaarso daqli aada isku nafaqeyso fitamiinaadkii ku gadato cuntooyinkii superfoodka insha allah ku gadato ama bukinkaagaba aa ku sameysato waayo barnaamijku waa mid aad bukinkii lacag aa ka bixinaysid nafaqadii lacag aa ka bixinaysaa marka qofkii waa inuu maskixiyan isdejiyo inuu isdabiibaayo ku talagalo nafaqo iyo lacag diyaarsado marka ilaahay baryo awood ilaahay bay u sugnaatay laakiin dadkii ma wada aha dad qarash haysto oo haddii aad maaragtay barnaamijkii ee booking kareystaan xataa sii wadi karo marka barnaamijku waa inaad sii wadi kartaa nafaqadu waa inaad toos u qaadan kartaa micnihii inaad fahantid cuntadii iyo waxtarkeedii inaad fahantid maskixiyan inaad isdiyaarisid waa marka gabdhaha hadda ku jiro maasha allah badidooda waa fahansan yihiin barnaamijka waana ku qanacsan yihiin hadda inta gadaal kasoo gashana dabcan albaabka markii la xiro hadday ugxaan kubcinayeen hadday caadadii hagaajisanayeen hadday caafimaadkooda guud hagaajisanayeen iyo haddii xataa arrimaha sawjkooda ay ka hadlayeen ama nafaqo ay u raadinayeen
waqtigan isku helaynaa insha allah saddexda bilood saas ugu xirnaanaya qolka. Haddii laysku sii afgarto inay saawac naatana hadbi intii markaa qoranaan qaadana albaabka haddana sidiiyaan ugu xiraaya. And I hope saas inay dad badan dabiibii dadaal ay ku fahmaan ugana miramaalaan. Marka khayr badan iyo farxadan ilaahay inoo wada weydiina, jas waxaan rabay inaan idiin sheego maalmaha soo socdana aan idiin sheegi doono barnaamijka inuu xirmi rabo, maadaama dad badan ay mar walba leeyihiin waan rabaa waan rabaa, haddana aynan soo diyaar garoobin, fadlan ku talagal inuu xirmi rabo. Hadduu xirmana ma ogeyn iyo ma fahansanayn iyo haddaad tiraahdid ka raali ahow, videogan dhanka youtube usoo socda insha allah, meeshaas ugu badantihiin oo kulligiin aad joogtaan. Marka gabadhii heli karto hadda uu kuu qiimo jaban yahay, qolkiina uu weli furan yahay kasoo gaar. Haddii uu xirmana waxba maaha, insha allah iska sugo ama midka halka saaca iska ballanso. Aada idiin salaama dhammaantiin, khayr badan iyo farxadan ilaahay inoo wada weydiiyey meel walba adduunka ka joogtaan. Waa maamo waano idin leh. Haddii ay noqoto inaan wada shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena insha allah